وعاد قوان ساتين إن أدو بحسان غران كينا نديد كينا يدي كينا وعاد قوان سوفوغاتين قويساس كيني وعاد قوان سوفوغاتين عرورتيني وعاد قوان سوفوغاتين فاملي كيني قدهان وعاد قوان سوبيرتين عيدان كحوكا دالك سوماليا وعاربا تاس إنه نغطو مركز تواحد نهر تاغن قوان كي آتشال غادتين إنه نقد ميد مر والبا مسكح دينا كجرا قلبي جينا نكو تاغن إلا أنك جاري نقود هانتين هدف كين أو أه أبني جاي نبت قل يدا دالك صومالية دي بحرين تا لمن كان ليج ميرا تدا يدك صومالية يدك صومالية دي باتدا يكو هاي أنا دكت هين وعد عزيزنا تان صاحب دي دينك ورجال هل كان كم حي maalintii dugsiga dib loo aasaasay kulliyadan ee la go'aaminayo ururada gorgor in la tababaro la dagaalanka cadawga iyo dib u xureynta dalka meeshii ay joogto waan ognahay maantayna waxaad ka warhaysan saaxiibadiina kale ee aad ku biiri doontaan oo aad uga biiri doortaan furumaha dagaalka iyo goobaha ay ku sugan yihiin aad kula biiri doontaan meeshii ay geeyeen وعاد حسيسان تين قوله عدو غاي كجارن وعاي لقى جارن وعاي وعاي سبب توه هايين تاس وعلقو جاري كرا اسم غل دشبلين مدنمو إيه دلقات وعلى ذكر ومر والبا إن النقطان هو كسمرة مرحلة ده كلا دوان أي كلا كل ما ينفيل دقة وعلى ربا إن النقطان هو حسيسان هذا مر والبا وحي أي إذا ما دور قرن كوجو صابيرين وعلى ربا إن النقطان هو حسيسان هذا مر والبا muhiimada ay leedahay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed in laga dul qaado nimanka qawaarista oo argagixisada oo baneystay nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed marin habaabinaya diinteena Islaamka luminaya wax kasta ee bulshada Soomaaliyeed nabadgelyadooda iyo badqabkooda muxuu ahay sheegay hore u wadi karay aqabada ku ah waxa la rabaa inaad noqotaan kuwa xusiisnaada dhaartii ay maanta halkan ku mareen kana dhabeeya hadafka ay ciidanka u soo galeen aad iyo aad ayaan runta ugu faraxsanahay inaad maanta halkan soo gaartaan tababarkiinina oo maanta halkan idin kugu gabagaboobo kuna biirtaan ololka ee gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aaminsanahayna xaqiiqatanka inaad ku biiri doontaan dhig cusub isbeddelkii socdayna aad hore u sii wadi doontaan haddii Ilaahay ogolaado waxaan rabaa runta inaan ku soo gabagabeeyo mahad celiyo dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed oo runtii ayagana go'aansaday wilashii iyo gabdhihii ay ku bixiyeen waqtiga dheer soo barbaariyeen inay yiraahiin ku biira ciidamadiina qaranka badbaadiya qarankiina naftiina iyo dhiiggiinana u bixiya badbaadinka dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed aad